dadka barakacayaasha ay xoolahoodii ay ka dhammaysay abaarihii kala duwanaa ee soo maray gobolka Saraar ayaa waxay si weyn uga cabanayaan inay soo la soo daristay baahi aad u ballaaran taas oo ku saabsan dhinaca biyaha iyo cuntada. Sidoo kale dadkan barakacayaasha ayaa waxay daqyo kala duwan u direen xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha caalamiga iyagoo ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho. Warbaahinta qaranka Soomaaliland ayaa waxaa goobtaasi waqtiga ay gaadhay kula kulantay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qadax iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar mudane Deeq Saleebaan Axmed Ilaaye, waxaana warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kamaradooda qabanaysay dadka ku dhaqan kaamkaasi kuwaas oo dul toban shirikaamo maran islamarkaasina tilmaamaya in baahi biyo la-aaneed oo aada u xoog badan ee bartanka jirto. Waana kuwan iyagoo ka warramaya xaaladda qallafsan ee haatan ay ku sugan yihiin. Waxaanu leenahay oo ka cabanaynaa baahi aada iyo aada u culus oo biyo la-aan ah oo baad la-aan ah oo baahi ah oo jilic ah oo aanu aada iyo aada ugu baahannahay hay-adaha samafalka inay noo gurmadaan waanu jilicsannahay oo degdeg waxna la soo gaadhaan. Annaga oo u baahan oo maanta dowladda Soomaaliland aanu ugu mitidaynay uguna halgamaynay kabuna noogaga idlaadeen inay aragto dayacayaga ama ay dowladnimada aanu ku doonayno ay nagu anfacdo, sidii baanu u sugaynaa, sidii baanu u hoganaynaa, sidii baanu diyaar u nahay, sidii baanu u biyalanahay, sidii baanu u hoylaanahay, sidii baanu u cuntalanahay. Dadka meesha deganna waa dad ballaadhan, waxaana looga baqaya hadda dad badan oo mayda in dhexdooda laga soo dhex guro. Annagoo ah dhabarakacayaasha waxaanu doonaynaa hay-adda WFD biyo iyo baad raashinkii ay najin jirtay inay noo soo celisaa. Haddaanu barakacannahay wax allaale waxaanu diidnay annagu ma jireen. Nin dargay oo lacag qaata ayaa raashinkaa naga jaray. Waanu u baahannahay, waxaanu doonaynaa oo idinka baryaynaa inaad raashinkii noo soo celisaan. Aad iyo aad baanu biyo iyo baad ba idinku baahannahay oo idinku jilicsannahay. Boobno waxna ma belayno, magaalada iyadu waa barraan. Walaalayaal, sidaasaanu idinka doonaynaa si degdeg. Markaa baahida ka taala gobolka Saraar ee Caynaba dadka jooga ciidaasi ka badan yihiin. Waxa ay maxay haytoy u baahan yihiin maanta? Raashin la'aan, biyo la'aan, dhibaato aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa dadka ka muuqata. Marka hay-adda kaydka ee maxay haytoy raashinka ee WFP waxaanu doonaynaa in maxay haytoy nala soo celiyo oo nala siiyo. Markii horena raashin ayayna siin jirtay, markii dambena waxaa nalaga soo qaaday dad aan u baahnayn. Waanu u baahannahay oo waanu jecelnahay oo waanu doonaynaa maxay haytoy dadka ku nool gobolka Saraar ee Caynaba aad iyo aad iyo aad bay ugu jilicsan yihiin. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qadax iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed Ilaaye ayaa waxay sheegeen in dadkan barakacayaasha ay ku jira kaamka gobolka Saraar haatan ay gaadheen waqti aan indhaha laga qarsan karin, waxayna sidoo kale dhinacooda qireen in muddooyinkii u dambeeyeba aanay jirin haba yaraatay wax taakulaa oo la gaarsiiyey dadkaasi kasto ay u tahayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka aan joognay waxa weeyaan kaamkii barakacayaasha ee gobolka Saraar, kaam A iyo kaam 2 iyo kaamkii guud tiradoodii oo dhan. Gobolkan waxaa gobolka ugu baaxadda badnaa. Adigu sugeyn kaamkaas oo dhan markan tiradoodu waxa weeyaan 8,500 oo barakacayaala ayaa ku nool gobolka Saraar kaamka oo dhan. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u baahan, waana meesha ay taabatay abaartii hore. Iminkana hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee aan ka tirsanahay iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya, dhammaan hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha dhammaan inay soo gurmadaan dadkaas oo ay la soo goolaan cunto iyo biyo iyo raashin iyo hoygi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka bartan aan joognaa waa kaamka wan kaamka koowaad ee barakacayaasha gobolka Saraar. Waxaa jirta sida la wada ogyahayba, markii hore abaar baa dhacday, dad fara badan, qoysas fara badan oo ilaa 2,000 qoys ah ayaa gobolka Saraar degmada Caynaba ku soo hiday. Dadka wax allaale iyo waxaanu annaga maamulka oo in dhoweyd aanu sinaabiyaraati ma jirto. Iminkana qaar dambe xoolihii intii ay haysteen soo laastay abaartii xoolaha marisay namay helin, laakiin 300 neef 200 neef ayay dibadda la joogin. Ilaa 400 baa ilaa dareed wiigan gudihiisa soo hiday. Iyo hay-adaha caalamiga waxaan leeyahay iyo xukuumadda si degdeg waxa loola soo gaadho. Dadka ku jira waxaan leeyahay baahida halkan taalla mid laga adkaysan karo oo indhaha laga qarsan karo ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland
مدن ميسبي عبدي يا هي عالم جابه حلينا هاي يوم هذا إسلام جابه وحلينا تذكر هلا سو قرمدو هلا سو قرمدو هلا سو قرمدو هلا سو قرمدو جامع بود عدي وربهين تقرن كسومالي لان هينا بقى